maxkamadda ugu sareysa dalka Kenya ayaa diiday qorshe ay waday dawladda Kenya oo la xiriira in la xiro xerada ugu weyn adduunka ee ay qaxooti ku nool yihiin oo ah xerada dhadhaab. Maxkamadda oo kiiskan dhageysatay ayaa sheegtay in dad ka badan 200 kun oo qof ay ku nool yihiin xeradaas, Soomaaliyana aysan ahayn meel lagu celin karo. John Matif oo ah garsooraha bixiyay amarka ka dhanka ah go'aanka dawladda ayaa sheegay in wasiirka amniga gudaha Kenya oo sameeyay ku takrifal awoodeed kadib markii uu amray in xeradaas la xiro. Garsooraha ayaa ku dooday in amarka wasiirka amniga gudaha Kenya aan lagala tashan dadka uu quseeyo sida dadka ku nool dhadhaab iyo hay'adaha sharciga dalka Kenya. Matifo ayaa sidoo kale amarka wasiirka ee lagu xiriyay xerada dhadhaab ku tilmaamay mid takoor ah oo ka hor imanaya xeerarka caalamiga ee xuquuqda aadanaha, waxaana uu ka soo qaaday waxba kama jiraan. Dawladda Kenya ayaa ku dooday in xerada dhadhaab ay noqotay meel ay Al-Shabaab ka abaabulaan weerarada ka dhanka ah dadka Kenyaanka ah, sidaas darteedna loo baahan yahay in xeradaas guud ahaan albaabada loo laabo.